مكران ساي شرطة شبهدنا وحماه دو حلمنا نسوي شبهدي هراء وضن ككشري مكان وضنكو شبهدوين مو بحنا أم با كون ديجان كي يلوش يعني نقدان بكوي برجي للا بورت مكان دي ده بحش لور جو قلو قلو إحنا قلنا سهلون قلو كستر أنا كنا حلقي جويان لكن أنا الوجود هاي مكران ساي أنا لقدر جوا يعني سيدم راديو سد حزبية أرنت أنا حماه يوحك يعني يقول ريدة حزبكم كل مية أو شيعان طلب حي إن لكن أحمد وملارك را دوان لو حتى جي وزير كأرمها جده واه وجدومي حسب يا كلمي يو وزير فربنا حكومتك يو جدومياش كحجنتي مركا ديجان ك قبل كود مجاني الساعة سبعة بالقول حسب يا كلمي أمك على هرين ملارك را دوان بابي تجيني بالقول لي تو حتى جي 24 hours ما 48 hours before مو هذا الرشلا يورنا حكم ما مري هبل بعنا قاني حكم ببل عن قعبي شو كون كسبوا بلابيا هنقول هذا مش وانا قانا حضو يقانا دينو يقانا لو مدي دني لكن وحكي غلطة هيد أحمدو حقيها قود حسبها وديجان كانت كسوة جديدة كل مية كلا سرقين تحسب مركا لا يجانا وحن لغنا يا قف كلا ما قف كست أحد حسب من لغنا مركا سيد الله لك ديجان كانوا حسب يا كل مية متلاتكم على حكومة دنو أجن هاي أنت نسيرين يجران دي لما أنتن بالقول لي تكين إلا وسيركي مركا ملارن كراون واحد مسؤولين تهرا كقبتان وحلا ميدو بك قبتان بك سيب بدل محكومة دني إلا إمكو حرامين لابا ونسكورو ريجنيان إلا إمكو كل سكورو ريجنيان إلا إنتو قيامو كعيام بيددكو عركتك اللي عارفين إمكو سكورو ريجنيان وحسنو حد على دو ماركا مركا وحن مالين إن it's time for change إن إمكو ددكي أيو عركتك اللي عاركانو الحزب كالا دورتانو دي قفع سبلة تجابيو موسنا وانين مقرانسا مدحوينة سو مجاهد صوها دركو سو شقيي وحبنا سوق قبطي داو ضيال هكا نقدر دعوانا إنسان وسمتي في أنا عبد الرحمن شو بنا هاي بربركي وحفرية حقيها جود حسب وغدني دل كم رايكن كا أحمد قادي أو دل كا وانو دي بقول صار لابتي هذا نقص كان عاصمة السمالة لأن هرجيسة أحمد وحنا كورا إنسان بالحالة جود دل كا صدو أركو يدو وقت دون الله في السمالة لأن دور شوين كا مدحتويدي والرد كدعان أحمد مركو رسول een saado aragtay xaalada siyaasadeed ee Soomaaliland waqtigan ay ku jirto haa waxaan aad baan maasan tahay adiga iyo TV ga iyo nimada kale ee ku jira in nala shaqeynaya bismillaahir rahmaanir rahiim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in horta waxaan filaya insha Allah de muddo dheer ayaan kala sugeeyay doorashada waxaan muusantii sano u dhameystay laba kala lagu daray labada inay ka waxmanaya dhor iyo 90 xisaab uga haray ka doorasho dhawaan insha Allah ay magaranaysaa ay doorashadii noo qabsanay saadu lahayda hadaanu deen madaxweynuhu waxyaabo kala la imanayo hadana u dib u sii magaranaysa u sii muddo u sii darsadaan buu wax la imaado wax rajeynna insha Allah November 13 2024 ee doorasho dhacaysa insha Allah in Ahmed in hadda deegaanka aad u adkaar uga soo jeedo in ururka ka soo jeeda uu diidan yahay doorashooyinka Soomaaliland qaabka u socdaan in sawir aragtaa xaaladaas een ururka horseed wili ma aqbalin doorashooyinki waxaan arkaa de horta in mushaahid Cabdi Ilaahi Darawal xaq buu leeyahay inuu magaraansa urur soo saarto ee waxa qaybtu kabaad ka soo gudbay oo 13 ka urur ama 10 ka urur iyo saddexda xisbi ee jira oo kula tawla tartamaya ee kulli wax dhacday muxuu ahaa in ay doorashadu si kala loo gali lahaa laakiin markii dambe ay dhibaatooyin kale yimaadeen ayaa la yiri sidan baa la gartay in loo magaraansa in loo sameeyo عبدنا كل الحق بولين يدي حزب جيسوبا إنه أورك جيسوبا إن شيدا إنه لقنا أي حق بولين ده كيسو شيدا أنا ده حق بولين إنه أور يشان أو محوها 2000 مركب مركب كورسي 2012 كي بان فلين هيد أوركي حق صور بوا أور دعي أم بوا لردي بالا إذا سين غطى بعض ومركب سنوي شرتي يمكن أنا سوق على عدد المدن يو لكن كل واحد فلين يمكن ده دورشته والفرنت هاي وحنا شعلنا إذا كغيب قاتان لكن كل بده حرية شخصية عبد الله اللي هي أوركيسون اللي هي لكن حن رجينا هنا دخل كسوق يبقى عن فيها دور الشدة وما نقول كرتد أن الإعلام كران ساك ما قيب قلينه هدي كسوق يبقى لاني هدي كبار دور الشدة دعي سامر كواحد في عنا دخل كخيب قاتانه يدي عد كده عم عبد الله أورد أنا أورها أنا كسوق صاران نتو صوب حي إن شاء الله يهدي ده أورده كله كرده يعني بحسابته كلا بقى كواحد فيلا يعني يدي مكران ساي على يرتش تو عبد الله إنه حق بقول رالي قليو عم بدي لقان عيب عن شيء ده لكن وكل يبدي دور الشدة دعي سا deegan kan waxaan ku encourage gareynayaa inay magaraans ay de doorashada qaban waatan insha Allah in xisbigaaga wadani hadda ee gudoomiyaha xisbiga kala dhawaan u hadlay
jabhad deegaankaaga ah ayaa jirta ayuu sheegay oo xukuumadda dibadda ay ka riixayso arintaas aad aragtay kulli baan u maan de dhigaysan gudoomiyaha hoosadaale laakiin malihiin muu xodhan waan de wax kasto media laga soo 24 hours labiyo soddon channel tv ba jira wadanka marka maan dhigaysan markaana haduu magaraansa ay jirto jabhadina waxa maayo wax la midna soo jabhadii hore ee wadanka ka jiray marka wadanku jabhadooyin uma baahna amba kun deegaankayga lagu sheegay noqdaan bakuu bergi lahaa buurta gacan libaax bay fuuleen amba imkoo leeyahay jabuuti baa soo jabhadooyin soo wadeysa jabhadooyinka waxa hadda laga baxay imkoo 21st century baa lagu jiraa cid cid qasab ku qabsan karta amba wax ku qabsan karta ma jirto jabhaduna kulli waxa maayo wax doonaysa inay magaraansa ay deestiraado saas aad dad moodiin magaraansa laakiin jabhad dad badan ku jiraan amba dee buura koran xitaa male marka wax rajaynaya inay dee la qanciyeen imankan oo la yiraahdo wax u baahan yihiin amba say doonayaan oo si dimuqraadi oo silmiya inagu soo noqdaan laakiin jabhada ahani waxa totally anoo kasoo horjeedaa ma maleyn inay fikrad fiican tahayna wadanka jabhada iyo reera iyo waxa loo bedelo dadka qaar baa u arkaya tabashada cabdillaahi iyo ururkiisa inaan loo joojinin arintaasna ay sababi karto waxyaabo far badan arintaas adiga ma ku muuqata ma waxaan filayaa inaad kulliba cabdillaahina inaad loo joojiyo loo joojinayana waxaan keentay inaad dee ma garanaysaa doorashadii uu weli xaq u leeyahay inuu ka qayb galo kana qayb gali karay hadduu rabo laakiin inaanay noqonahay ma garanaysaa inaa qof kasta hadduu isaga cabdillaahi sabab sheego hadduu qof kasta yiraahdo hadii ma garanaysaa aan sida aan doonayaa yeeli hadii la yeeli waayo jabhad baan furanayaa marka dhibaatada weyna keenaysa waxaan dad baa u arka dee ma saxa noqotaan ba qalade inay dadka qaarkood intay jabhada samaysteen ay u shaqaysay markaa qofka soo xusoranaya why not me anaan saas sameeyo saasina hadday sii wadanka wadaysa maaha marka wax rajaynaya inaa wadankaa ka dhacdo muxuu ahaa doorasho xaqa oo xalaala oo dadka oo dhan inay tartamaan xisaabta oo dhan iyo ururada jiraa saddex urur say soo baxaan insha allah dee muxuu ahaa iyo madaxweyne cusub oo anagu rajaynayno inuu magaraansa muxuu ahaa erra noqdo insha allah gudi madaxweyne cusub ee wadanka maraykanka Somaliland ahmedow markaad eegtid xaalka situationka Somaliland amba xaaladda qabiliga ee siyaasadda ah Somaliland halkii uu sareysay marisa markan waxa la filayaa in doorashada xisbiga ay galaan balse marka la eego xaaladda dalka deegaanka si gaar ah u tartamayay Somaliland dad badan waxay ka faaloonayaan siyaasadeeda marka la eego in deegaan walba oran doono waa markay in ay ku soo socoto onlis aqbali doonin waqtiga dhow taas sawir aragta wallahi horta haddii deegaan wada ku socdo waa su'aal horta aad u fiican weeyaan waana wax aan garanaysa dadka badigooda deed aan garanaysa siyaasada ku jiraan ba garanaya inay ay ka faaladoon oo jirta marka inay qolo kasta tiraado reer ahaan anaga xilligeyga waa xilligan maandhow ta halka ay muxuu ahaa in xildhibaan maxamed abiibo ka hadlayo oo tagay muxuu ahaa inta dacwadii wax lagu soo ogey tagay boorame oo muxuu ahaa dad badan u soo baxeen waxyaabuu ka hadlayayna wuxuu lahaa inuu anaga magaraysa madaxweyne aanu qalanaa inaanu noqono wax noocaasa madaxweyne ku-xigeenku waxba ma samaynayo de waana ruux maa madaxweyne ku-xigeenku xilka madaxweyne ku-xigeenku wax qiimo badan oo samayn dadko dhan way iska garanayaan laakiin kullibada madaxweyne ku-xigeen bay kusoo bixi jireen inta badan dhinaca laga saari jiray madaxweynena de uu yeesheenoo riyaal ahaa garanaysa uu weli joogaa madaxweynaha joogaa marka haddii dee bahasha loo rago qolo wax noqonaysa hadhow inay qolo kasta anagana xilligeyga weeyaan laakiin ina lagu dayayo magaranaysa ina laga dhigo si dimuqraadi oo saddexda xisbiya arrintan waxa maleya waxa keenay ugu horreeyey dee xisbigan kulmiya oo jeegaanta la baxay marka labada xaafadood ee muxuu ahaa jeegaanta ka kooban tahay unbaa dee isku wareejinaya imkana way caddahay oo markii hore waxa ahaan jiray madaxweyne siraaye muusa laga dhigay gudoomiyaha ina kaahin baa laga dhigay waxaa laga dhigayaa Soomaale nin kale xaafadaas laga dhigayaa mid kale xaafad kale ku jiraya marka labada muxuu ahaa kulmiye iyo madaxda sare ee isku wareejinayeen lama yaabnay waxaan la yaabanaa dadka kale wadanka Soomaaliland degan waxaas kale yeelayay dee magaraansa wax jiray marka qaar deegaankan kasoo jeeda oo weli kulmiye daba socda iyagoo garanaya inay 7 sano aanu madaxweynuhu tagin bal gobole laakiin aanu garanayn exactly goor tagay bal gobole wuxuu tagayaa 24 hours ama 48 hours before muxuu ahaa doorashada ayuu odhanaya halkan maan maray hebel baan aqaanay halkan babalcaana ku cabay sheekoonkiisu wuu bilaabayaa inuu yidhaahdo meesha waan aqaanaa hadduu yaqaana de inuu yaqaana looma diidane laakiin wax ka qabtay heed 7 jeer buumaysa maxay ahay dhagax dhigeen dhagaxaan la dhigan looma baahna wax loo baahan sida uu muxuu axmed gudoomiye ciro murashax ciro baan ujeedaa uu ku ballan qaaday inuu yidhiyaanu dhagaxaan dhigan maaye toos baanu bilaabaya insha allah laakiin axmedow ma la odhan karaa dhowaan waxa tagay wasiirka arrimaha gudaha oo ah gudoomiye xisbiga kulmiye
يوزير فربنا حكومتك يقدم ياشي حجندي مركا ديجانك قبل كود مجاني سعاسمت بيقول حسب يكون مين وكل هرين ملون كرا لوين بابي تجيني رنتي وحبا ويتجين ورن ويا نود تاسوال دعوين تجين لكن ورك ده برشر بدنا سعر اللي يدي دور صار ما يصومرين أيه ده دور قفه حالا بو يصيره مكان سا ديجان كاسة يو حوا إنا كاهن يا دور قفل إسرائيل حتى سلادين تي ده سلادين وين راعي أو سلادين نروح بكشيج مايو لكن تي سلادين تي وين ده مكان سا عنك هذا اللي قانين ما راعين ديجان بدون كسور كيدان وحنا كسور كيدان ما هين ده كل مية ساش شخصين لون عبيين كلاه أفريقيا تمان سنة أيه ده مكان سا دولة داس دولة دي شفتها كل مية وذي تضبط يقول سنة قدم بيسمى الحوينة محوها ومدحوينة مصبيح يتشوغنا مركي اللي نموتكين وحال عارف فقال في مجرته بردو تنحك دعونا مين دي هيا دو دومر عمليا توشش ايو لايدا دابل سيدو مركات دي مقابة طوينة مقارنة ساني مش حرون عافات كتشرين مرابا قارك تدك سويديان محايو بحان تينا يقب تقوبل كهود مقارنة بالقبولي وح لايقب في مجرة وحايانا يوباحنا بمجرته مش اسكولي هاي سمالي حرون عاف مادو هاي سمالي ود الله مرمالي مكاو حياة طبعا حكينا دي الدولة ده أو مكرانسا جود كده وقت يلا عقد ميزانية الملكة اللي جلسوا عند جان كانوا سوتشي دين مرك كلو سوتشي سدان وحويان مرك ده دور شو هو دواعته ويا فرق فو ده مكان جان كعات شو جاي حوا كاش شو قيبان رانا طبقة إن أحمد حقيها جود حسبيا ودي جان كده سوتشي ده كل مية كلا سرعين تحسبيا مرك لا جانا وحنا لغنا يا قف كلا ما قف كست أحد حسبي ولغنا مرك ان sida loo oran kara deegaanka uu xisbiyo kulmiye matalad kuma leh xukuumadana waan ognahay inta wasiirreen jiraan dhamaantood baligoodle way tagen ilaa wasiirki marka ma loo oran kara uu wixii masuuliyiintu hore ka qabteen wax la mid ah ka qabtaan ba ka sii badan xukuumadani ma filayna wax badan ka qabteen oo deeg ka qabteen daana tusana la arko waxa jira waxyaabo de tangible la taaban karayo oo dadka la tusi karaya ma jirto in dawladdi hore de wax ka sii badan oo ka sii fiican ba la doonayaa lama oran karayo wixii uu 14 sano ka hor madaxweyne Siraayay ku balan qaaday ayaanu qabanaynaa aan wali la qabanay laamka badigeeda oo madax muusan aanu qabannin marka lama horan karayo garan satan kale ee jeegisoon xogaya guud ee xisbigu yahay in deegaankayga waaruna way jirtaa beri hore laakiin wax la sameen jiray waa la dooran jiray oo magaraas sidaa de gudoomiyaha kale loo doorto ay ku iman jireen kala maamacaaba marka maanta muusan ilaaw marabo amba qof de garas ku jira in xisbiga aya de bedeli karayo mid kala keenin karay marka wax matalada kulli ina ma jirto marka goorisay xisbigan kulmiye la sameeyay saddex dadar buu aha ilaa imku xirmeen laba isku wareejinayaan ilaa imku kale isku wareejinayaan ilaa intu qiyaamu ka ayaan bay dadku aragtay kale arkayaan in buu isku wareejinay waxa san wax cadaalad oo ma arkaanagu waa islaas ugu dambeyntii axmed qaadi farinta ugu dambeysay halkan aad bulshada taageertay xisbigaaga ama dadka deegaanka gudri sanxayta waxaan dareemayaa dadka deegaankayga inay magaraan saay arkeen 14 sano oo khaasatan 7 sano ugu dambeeyay inay yiraahdo inay wuxuu qabtay xisbiga kulmiye oo zero dowladana waxba qabannin wixii laga filay xitaa 10% qabannin baan arkaa in magaraan saay lama doonayo wada keenay dhibaatooyinkan la leeyahay kulba jafad baa soo baxday waxa yaabahan wax keenaya dadka dhibaatooyinka ka cabanayaan iyo xabaar ka hayn in shaqo darraanta dhaqaale xumaanta wadanka jirta waxyaabaha soo xakeenay magaalada dawladda marka waxaan maleynayaa in it's time for change in amka dadka ay aragti kala arkaano xisbi kala doortaan oo qof cusub la tijaabiyo oo muusana waa nin magaraansa madaxweyne soo mujaahid soo aha dalka uu soo shaqeeyay wax badan soo qabtay laakiin uma arkay inuu isagu inuu qof xun yahay waxaan arkay in waqtigiisa gaaray oo u baahan yahay inuu iska nasto oo sida maartay madaxweyne riyaalo oo kale xafladaha waaweyn oo dadka laga qabanayo loogu yeero retirement iska galo marka waxaan ugu baaqayaa maxaa ha deegaan ka soo jeediyo dadka xisbiga wadan iyo wadanka dooray dadka dooran doona insha Allah inaanu muuse retirement fiican u durno iska nasto wadanka guri waxaan maleynayaa qurbaha isugu guureen wadan guri fiican guri ka dhisto magaalada iska degan magaalada Hargeysa nin Hargeysaan taasan ku soo gabagabeyn lahaa waan naxsiin tii yaa inta waxaan ugu weeydiin wareys gaar ah halka ka qaadinay Axmed Qaadi xogeyaha guud ee xisbiga wadan ee dalka Mareykanka حيدنا سعودسين أنا عبد الرحمن شو بقى أنت ورئيسك المدلة مدك كل مدة أنا حدا لنا ستاسي يوني بتكين